waxaanu ka codsanaynaa goleyaasheeda dejinta arrinta iyada ah inaanay ku eegin aragti mucaarid iyo muxaafid. In la isku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada xisbiyada. Waxaa halkan taagan guddi ganacsataa oo isu xilqaantay xaluhelidda khilaafkii siyaasiga ahaa ee timi guddigii xabad joojinta sameeyey ahaa qoladii loo bixiyey iyuda qaybna dhinaca kale iyana hawsha kaga jireen oo markii aan is ogaanay dabeedna isu nimi isla garanay markaa inaanu dadaalka mideyno maadaama hawshu mid qura tahay inaan laba meelood laga wado inu dadaalkii la mideeyo oo guddi qura doodna saa ku noqotay. Intii arrintu dhacday sidii hawsha ayaanu u wadnay waxaanu lahayn shirar joogtaa oon kala gool ahayn habeen iyo maalin. Dadaal badan baanu gelinay intii awooddayda ah, la tashi badan baanu samaynay. Arrintaa markii aanu si hoose ugu gondodegnay waxaa noo soo baxday in waxa la ysku hayaa ee muranka keenay yihiin muran sharci, waa arrin sharci ay tahay waxa la ysku hayaa. Sidaa awgeedna ay u baahan tahay xal sharci ah oo aanay ku xalismaynin xeer jajabkii dhaqankaynu ahaa eeynu arrimaheena ku dhammaysan jirnay. Marka caanka arrintaasi noqotay, waxaa lagama maarmaan noqotay de markay arrintu xeer noqoto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa garna garteeda lagu doonaa ma dheerna garkeeda lagu doonaa. Waxaa xeerarka markay arrintu xeer noqoto, xeerarka waxaan u leenahay hay-ado sharci baynu dee u leenahay oo dhinaca sharciga marka ay noqoto dee loo irkanayo oo xaggooda loo noqonayo. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay in arrintii wixii annagu aanu xal u aragnay markaanu maskaxda tuujinay la tashi badanna samaynay, wixii aanu xal u aragnay aan u aragnay in arrintaa lagu fardaamin karo inaanu kula noqonno oo u celinno oo u gudbinno golayaasha sharci dejinta. Taasaa lagama maarmaan noqotay. Halkaa marka marayso markaa waxaanu ka codsanaynaa golayaasha sharci dejinta arrinta iyada ah inaanay ku eegin aragti mucaarid iyo muxaafid, inaanay ku eegin aragti kooxeed oo aanay arrintaa ku qaybsamin, inay ku eegaan aragti qarannimo oo ay u arkaan halkii dalkan inay ka talinayaan. Waana dee dadkii loo egmaday oo maxaan ku dhahay howlaha qaranka dee iyaga ayaynu u dooranno dadkii loo egmaday way tihiin. Si awgeed waxaan leeyahay oon kula dardaarmay aad ugu adkaynayaa dhinacyada ishaya iyo dhaqan iyo maxaan ku dhahay ummadda Soomaalilandba, shacabka Soomaalilandba waxaan usoo jeedinaynaa inay golayaasha qaranka ee sharci dejinta ku taageeraan hawshaas iyada ah, annaguna si ay sharciga u waafajiyaan wixii aanu xal moodnay waxaan u gudbinaynaa golayaasha qaranka. Markaa iyagu waxaan ka rabnaa waxa isayda sharciga waafajiyay maan ugu gudbinayna. Soomaalilandi waxay ku noqotay caanamaashay wadatashi iyo isutanaasil, tanna tii kama maqna oo kama madhna, inagoo sharciga raacayna oo dee qaran baynu dhisaynaa sharciga laftiisana aynu ku dhaqanno baranno u baahan. Haddana waxa weeye dhinac waliba ama cud waliba waa inay dhinaceeda ka debcisa arrinta oo ay ku qanacdaa halkaa wixii ka soo baxa si wadajirana loo taageeraa. Wixii qodobo ah aynu gaadhnay ee aanu xal moodnay oon isleenahay mushkiladda imika taagan waa lagu fardaamin karaa, mustaqbalkana waxbay tari karaan. Waxa qodobadeeda inoo akhri doona Master Cabdirashiid Habshiil. Annagoo ah ganacsatada isu xilqaamay sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee doorashooyinka soo socda, waxaanu la tashanay khubaro sharciyaqaana ah, shirar badanna waanu yeelanay. Waxaa noo soo baxday in arrinta la ysku haya ay tahay mid sharci. Haddaba annagoo ka duulayna
muhiimada ay leedahay in golayaasha sharciga loo noqdo marka uu muran noocan oo kale yimaado. Waxaanu garanay inaanu talooyinkan u soo jeedino golayaasha sharci dejinta. Qodobka koowaad, in la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro ansixinta xubnaha ka dhiman Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Qodobka labaad, in la isku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada xisbiyada. Sababaha aanu ugu talinayno labada qodob ee aan sheegay ee ah in la isku sidko doorashada waxa weeye duruufaha dhaqaale ee maanta dalkeenna ka jira, sida abaaraha, sicir bararka. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan in aan u aragna sababta ah in la isku sidko in kharashkii bixi lahaa uu inaga yaraanayo halkii laba kharash inaga bixi lahaayeen marka la isku sidko uu mid kale inagaga baxayo. Waxaa sanadkii hore inoo qabsoomay oo aynu si guula inoogu qabsoomay laba doorasho oo isku sidkan oo adduunka oo dhan inagu ammaaneen oo kharashna inoo badbaadisay oo lacagtii inooga soo baaqatayna waddanka wixii aynu u baahnayn inu gelinay. Marka isku sidkanadu waxay naga yaraynaysaa kharashaadkaas, doorashooyinkiina way inoo koobmayaan. Halkaynu 5 sano qabsanayno 3 doorasho ama wax ka sii badan inaynu qabsanno 2 doorasho ku soo ururino ayaa fikraddan aanu keennay, aan u aragnay dalka iyo ummadaba dan u tahay. Go'aankii maxkamadda sare ee dhowaan gaadhay iyo kaabista xeerarka ee golayaasha dejintu waxay kor u qaadaysaa sarreynta sharciga iyo in la xoojiyo kalsoonida la siiyo hay'adaha sharciga dalka, waxaana xal u noqonaysaa muranka, iminka iyo mustaqbalkaba. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, ururada siyaasadda iyo dhammaan dadka reer Soomaaliland inay golayaasha sharci dejinta ku taageeraan sidii ay arrintan xal waara oo sharciga waafaqsan uga soo saari lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan haddii la ka dhigo. Allah mahadle. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.